Duqa Degada Baran Axmed Maxamed Timir iyo Gudoomiyaha Guud ee Bankiga Salaam Cabdirisaaq Yuusuf Jaamac ayaa si wada jira maanta xariga uga jiray xarunta Degada Baran ee Bankiga Salaam xafladda daafurka Bankiga Salaam ayaa waxa ka soo qayb galay cuqaal qurba joog dhalinyaro iyo waxgaradka Degada Baran madaxa suuqgeynta Bankiga Salaam Maxamed Abdullahi Abshir budeye oo goreynba xafladda ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay adeegyada Bankiga Salaam uu hayo macaamiishiisa dhamaantii way salaamantihiin maanta halkan waxaan u joognaa inaan daafurno xaruntii 15aad oo bankiga ku yeelanayo deegaamada uu ku leeyahay xarumaha kadib horumarkii ballaarnaa ee sameeyay magaalada Baran waayahan dambe bankigu wuxuu go'aansaday inuu xaruntiisa halkan ka furto bankigu qaybaha kala duwan ee bulshada wuxuu u hayaa adeegyo kala duwan adeegyadaas ay ugu horeeyaan qaybihi kala duwanaa ee maalgelinta sida mudaaraba oo ah qofka macmiilka in aragtidiisa ama fikradiisa loo maalgasho mushaarako ah macmiilka iyo bankigu in mararka qaybtood ay wadaagi karaan mashaariicda qaybtood iyo muraabax oo ah iib ku salaysan sharciyada islaamka inta waxa dheer bankigu wuxuu go'aansaday inuu ganacsatada iyo dumarka iyo dhalinyarada mid walba uu helo adeegyada ku haboona tusaale ahaan ganacsatada bankigu wuxuu ku talagalay inuu adduunyada ku xiro sida awgeed wuxuu u keenay adeegyada ay kamid yihiin bank to bank oo ah in bankiyada dibadda ay wax u dirsan karaan waxna looga soo diri karo sidoo kale waraaqihii damaanadaha ama LC ama LG oo loogu talagalay mashaariicda inay ku qaataan ganacsiyadu sidoo kale adeega Visa card oo ah qofka macmiilka inuu lacagtiisa ku qaadan karo adduunkana meeshuu doon oo kala bixi karo sidoo kale waxa ayna xafladda hadal ka soo jeediyay maamulaha xarunta Baran ee Bankiga Salaam Abdiraxmaan Maxamed Faarax Xarigle iyo Gudoomiyaha Guud ee Bankiga Salaam Cabdirisaaq Yuusuf Jaamac qayb galay furitaanka oo maanta bisho ay tahay 6 bishii 8aad 2020 marka waxaad ku maasantiin saad noogu soo qayb gasheen mahad ballaaran iyo waqtiga noo soo siiseen mahad baa leeyahay soo jeedinaya waxa farxad weyn noo ah maanta inaan halkan ka daafurno magaalada Baran Bankiga Salaam oo aad ka warqabtaan inuu ka mid yahay ama uu yahay bankigii ugu horeeyay oo islaami ah oo laga furo deegaanadan marka maanta farxad weyn bay noo tahay in dadka reer Barameedna ay ka faa'iideystaan opportunity-yada iyo mashaariicda uu wado bankigu waan isleenahay deegaanka wax badan buu insha Allah haddii Alla yiraahdo ka qaban doona dhinaca furfuritaanka dhaqaalaha dhinaca horumarinta dhalinyarada dumarka oo anigoo isla maaragtay waxa weeye faa'iido weyn buu deegaanka ku soo kordhinaya waxa sidoo kale aan ka codsanayna ama macaamiisheena Salaam Bank ku xiran iyo gaar ahaan dadka reer Baranba inay fursadahaas ay ka faa'iideystaan insha Allah waxaan u rajaynaynaa khayr maantana si buuxda ayuu uga furan yahay Bankiga Salaam magaalada Baran Gudoomiyaha Guddiga Wadada Ceel Daahir Cirigaabo Sheikh Maxamed Haaji Yuusuf iyo qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha xafladda daafurka Bankiga Salaam ayaa madasha ka soo jeediyay hadallo u badan duco iyo bogaadin mar kale bankiga waxaan ugu ducaynaynaa Allah barakeeyo subhanahu wa ta'ala mid ka faa'iida Baran iyo gobolka Allah ka dhigo shacabka reer Baraneed iyo reer Sanaagna mid ay ka faa'iidaan oo maxaan ku raadhay hantida bankiga taal iyo fursadaha uu hayo kuwa laga wada faa'iideys inay noqdaan ayaan Ilaahay u weydiinaya wabillahi tawfiiq furitaanka maxaydi xafladan Salaam Bank ama waqlasha xafiiska Barameed runtii aad baan soo dhaweynaa waan farxsanahay waxyaabaha horumarka iyo maaragtay bulshada wax badan ka taraya soo badashadooda iyo maaragtay imaatinkoodu Ilaahay baa mahad leh subhanahu wa ta'ala adeeg muddo umadu u wamanayd oo la sugeeyay inaan maanta isugu nimaadno daafurkiisii ama walqashiisii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa cidda ka soo shaqaysay shirkadda Golis iyo Bankiga Salaam mataanaha ah runtii waa baahi ka dhinayd gobolka Sanaag iyo deegaamadan aynu ku noolahay dadkuna ay aad u tabeeyeen ugu damayntina waxa xafladda soo xiray Duqa Degada Baran Axmed Maxamed Timir waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada iyo mas'uuliyiinta Bankiga Salaam ورنتي جودهان بدلان وحوين كسو كردي سيد الله الشيعي فرعي شن يتبنات ما أنت لقى فرع برن واحد بدن أو هرموني تدقالها أنا كغير قاطي إن شاء الله وحرجين إنه مجال أنا كشكر ليه أن هرمر دقاله بان الله كرجيننا وأنا سودوين آديات بانو سودويننا. دانك كلنا حلبان عبدiraxmaan cali jibriil وكمي ذا حلبان هذا جلها وكيلة الدولة بودلان أيها كقريب قلي حرم الشرفات أي مامل كسلام بانك أصميين مامل كهر قبل يهر دقمو إيه وحجرت كدقم بران حسن اسمانا حسن يرتي في جيدة الدولة بودلان بران.